diyaaradan oo siday wasiirka wasaaradda dastuurka Soomaaliya ayaa waxay ka soo degtay garoonka diyaaradaha Kanooka Garoowe. Wasiirka ayaa safarkan waxa ku weheliyay wasiirada maamul goboleedyada dalka. Waxa wafdiga wasiirka Kanooka ku soo dhaweeyay mas'uuliyiinta wasaaradda dastuurka Puntland oo ugu horeeyay wasiirka wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka Puntland Cabdi Fatax Saciid Cayna. Wasiirka ayaa ujeedka socdaalkiisu yahay ka qaybgalka shirka wasaaradda dastuurka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada uga qabsoomaya Garoowe oo looga hadlayo arrimaha dib u eegista dastuurka dalka. Wasiirka wasaaradda dastuurka dimuqraadiyeynta iyo arrimaha federaalka Puntland Cabdi Fatax Saciid Cayna oo warbaahinta la hadlay ayaa soo dhaweeyay wasiirka wasaaradda dastuurka Soomaaliya iyo wafdigiisa. Arrimaha dastuurka federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo shir uga furmi doono magaalada Garoowe berito shirkoodii Moka Forum saddex biloodlaha ahaa. Madan wasiir soo dhawaada adiga waftigaaguba anagu reer Garoowe hadda waan soo dhaweynahay dowladda Puntlandba. Shirkuna hadde laba maalin soo socda aanu howlahan gudagali doonaa. Wasiirka wasaaradda dastuurka Soomaaliya ayaa ka warbixiyay ujeedka safarkooda iyo waqtiga uu furmayo shirku. Waxaan halkan shirka isugu nimid bishii May oo lasoo dhaafay ayaa waxaan wada samaysanay maamul goboleedyada iyo wasaaradda dastuurka maamul goboleedyada iyo wasaaraddeeda. Waxaan wada samaysanay madal aan ku wada hadalno dhowrkii biloodba mar. Ujeedada ka dambaysana waxay ahayd sidii aan hore u ballan qaadnay in shaqadan aan wadno oo dastuurka oo arrin masiir weyn ah inaan ku wada qabannaa si dah furan oo laysla wada ogyahay laysan wax mugdiga ku jirin si aan markii khilaafaad iyo xubi imaan waxaan goosanay madasha silan ku miduna aan isugu nimaadnaa. Madasha waxaa kaloo lagu soo biiray gobolka Banaadir oo hadda uu maanta lagala joogo gudoomiye Maxamed Saalax gudoomiyaha koowaad ee gobolka Banaadir lagala joogo maadaama ayaga laftigooda arrimo ay ka leeyihiin dastuurka ay jirto. Waxaan rajaynaynaa shirkan labada beri noo socdo inaan isxog wareysano meesha aan marayno iyo meesha u socono iyo wixii mataqaanaa aan aragnay aragtiyo cusub ama waxyaalo problem jiraan inaan inta ka wada hadalno isa saxnaa anagoo gacanta ishaysano aan shirka dhamaysano markaasna aan ku ballanno magaaladii kaloo lagu qaban lahaa. Labadii hore waxaan soo qabanay May iyo September waxaan ku qabanay Xamar, hadda waxaan ku qabanaynaa Garoowe. Garoowe oo ah meeshii ku caan baxday dastuurka hadda aan ku dhaqanlaha marti gelin jirtay Garoowe kow iyo Garoowe labo oo ahaa 2011 iyo 2012. Sidaan hore uga baranayna marti soorka fiican waa ku dhaqanaa waana soo dhaweynaynaa. Jacfar Macalin Maxamed, Puntland TV, Garoowe.